بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيارتا هودا نغالس عطاي كسر لوادا داوادا يالور بحينا ينوغا هدو الله ينهدو الله ينمو وراركي هودا بياه القلادة حوغانا إذا مدى دولدة صوماليا إيا كوة ديغان ندو أي كوادان قبال لبادان وكميدا كونفورتا دالكا صوماليا إذا مدى دولدة إيا دولدة فدرالكا إيا وحيشا عيانيني قولة آدو حوغان مركالي لغاري كوحدال شباب وار أي حد دولدة صوصارتا إيا وحا أي كوشاكتاي إن تراب بدانو كاترسان كوحد على الشباب أي إسوسو ديبان إذا مدى الدولدة حالكا ترا إلا إيو سيديد أهانا أيغا أو ميلكو لومان هيال لاقا غبتاي داوضا يالفا فاهينا يي نوارخي محاسيو دنكب حندورنا الدولدو كوحا إسكاسو ديبا يكوال لاقا غبتاي وحاشيكتين يكو جران سراكيل هقامين يقايبا كميدا إذا مدى كوحد على الشباب تاريخ دو حالا يكو بيغانتاي سيغال يتبكى ديزمبر سنة دا لبدا كونيو labi iyo labaatan ka waana habeenimo talaada ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan haddii go'reenba daawadayaal ay noo ku bilowno ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ayaa hawlgal la xoogan ka dhana ku xadal shabaab sida aynu la socono bilahi dambaba waxay ka wadeen gobolada Hiiraan Galgaduud iyo shabeelada dhexe ee dalka Soomaaliya isla markaana ka kala tirsan maamul goboladyada Galmudug iyo Hirshabeelle ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada waxay sheegeen in inta ugu badan 190 la nadiifiyay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe isla markaana hadda lagu wajahan yahay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada hoose meelahaasi oo kooxo ka tirsan Al-Shabaab wali baaqi ay ku yihiin hawlgallada iyo dagaalada ugu qaraaraya waxay maalmihii dambe ka dhaceen gobolka Shabeellada dhexe waxaana kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ay ku qaxeen markii ay ka qaxeen degmada taariikhiga ah ee Aadan Yabaal Al-Kawthar ayaana kamid ah deegaanada kooxda laga qaxiyay dhulhowda oo kooxdu ay rabtay in ay ku dhuumato oo agagaarka deegaanadaasi ah ayaa duqeymo xoogan iyo ciidamada dhulku ay ugu galeen iyada oo laga saaray dhufeysyadaasina ayna u baqooleen dhinacyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland gabi ahaana ay ka baxeen dulka markaasii lagu la dagaalamay ee Shabeellada dhexe daawadayaal waray dawladdu soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dawladda waxaana ku jira horjooge sida dawladdu war ay soo saartay ay ku sheegtay warka ay dawladdu soo saartay ay ku sheegayso arrimahaasi ayaa waxa uu u dhigan yahay sida tan Muqdisho 19ka December sanada 2022ka koox ka tirsan khawaarijta Shabaab kuwaasi oo ka kooban 4 xubnood uuna hoggaaminayay horjooge lagu magacaabo Cali Xasan oo loo yaqaan Macallin Xudeyfa ayaa maanta waxa isku soo dhiibeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle horjooga Macallin Xudeyfa ayaa horkacayay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee dhawaanta oo lagu jabiyay dagaaladii ka dhacay deegaanada Hirshabeelle gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe dhinaca kale ciidamada qaranka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 8 ka tirsan khawaarijta kuwaasi oo isku dayay in ay isku qariyaan dhulka hawdka ah kadib jabkii cuslaa ee khawaarijtu ay kala kulantay dagaalkii ay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaanka kula galeen deegaanada Hirshabeelle maalin ka hor isla aagaasi waxa ciidamada qaranka isku soo dhiibay Saciid Raage oo khawaarijta ugu magacaawnaa Nabadoon iyo mid ka mid ah maleeshiyada kooxda khawaarijta isa soo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen ciidamada qaranku waxaana ka go'an dawladda Soomaaliya in ay dar yeesho kuwa ka tanaasula fikirka khawaarijnimada iyo ficiladooda guracan dawladda Soomaaliya waxaa ka go'an in cadaalada la marsiiyo dhagar qabayaasha ku adkaysta in ay ku sii jiraan khawaarijta kuna dhiiranaada dhaqdhaqaaqyada foosha xun iyo dhibaataynta ay ku sii wadaan shacabka Soomaaliyeed dawladda oo khawaarijta Al-Shabaab kula jirta dagaal toos ah oo dalka oo dhan looga xoreynhayo iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa ka go'an ciribtirka khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo qoraalkaasi daawadayaal waxaa soo saaray dawladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeedka ay soo saartay sidaasi ku sheegtay sidoo kale waxaa ka waramay in ciidamada iska soo dhiibay ka tirsan shabaabka 4 meelo 8 meelo iyo waliba tiro kale taliya ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya sawirkan hadda idin muuqanaya daawadayaal ayaa dawladdu ay sheegtay in uu yahay horjooge loo yaqaan
garno ama iyagu ay ku naaneysay jireen macallin Xudeyfa kaasi oo hoggaaminaya afar maanta isku soo dhiibtay ciidamada dawladda magaciisa saxda ah ayaa dawladdu ay ku sheegtay in lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan waxay sheegeen in dadkan is soo dhiibay ee afarta ah iyo sideedda kalaba ay yihiin kuwa waaweyn oo cirroolayaal ah oo isla markaasina kooxda toos uga tirsanaa oo dagaalamayaal ah waxaana ku jira hoggaamin ninka ugu xilka sarreeya ayaa ah Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Xudeyfa waana ninka sawirkiisa hadda uu idiin muuqanhayo haddana waa kan isaga oo hadlaya oo sheegaya waxa uu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab بسم الله وعن هيا عبد الحسن وحاجة سود يبيع عيد مدى الدولد عيد مدى البيشة ترشانتا وهي غابلين وان نغط قضاء ولا لي الله شخص جوا حلقة جروا حكا سادنا قا حبوكي قدو سوق قارو إلي اسكو سود يبان عيد مدى الدولد وعاو الحسن عقود جروا حنو قابل فنادي درو والله هدي اعتقانين شباب ير ير اقو اسا سود يبا ما انتا كوي واوينا ee keymaha ku dambeeyay ayuu xaalku ku adkaaday oo isaa soo dhiibaya waxaana sii soconaya howlgalada xoogan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanadu ay wadaan daawadayaal talyaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya kuna sugan gobolka Hiiraan isla markaasina ataliyaha ay isku soo dhiibeen afartan xubnood ee sargaalka sare uu ku jiro ayaa laga wareystay xubnahan isaa soo dhiibay iyo waxa ay ahaayeen hadalkiisina waa kan هاي على سبيل أي شغل يترادي أبرياني سبيل أيين وأفرن أو كل رجع شاف كايا بلو كان كفر لنا كواريس كتمت هاي وهاكو جرمت جميرة وهاك وين أي سبيل من أقرا على إني شاف يا عيني بلو كان كتير على ماي أكيد بس فوضى كان أي كنا وحي هاي بس كان كل اللي تنسي أنا رجع في لسه كي هاي أخذ مثل أقرا على الرجع في اللي قد يعني يا أفر كاس نعيده يجو حين تجينا بس عن طريق سبيل الشارعي يجي hadda goobta ay joogtaan oo iska soo dhiibeen waa deegaankeen waxa ay soo dhiibeen deegaanada aad ku sheegay ay ka mid tahay dadka jacay iyo deegaankan oo dhahay area da Soomaalida oo deegaanka fadhi ay la sheegay jirin xalno baa la soo qabanay waxna mid waxa ka soo qabanay masaajid cali gud meerteeda mid waxa ka soo dhiibay wasaga oo ka soo dhiibay tan ila jacay jacay mid waxa ka soo dhiibay baa la yiraahdo Qur'aan taaxay isku kalbiin way hadda deegaanadaas iska soo dhiibeen ma dagaal ka socday bisoo kooxdi ay ka tirsanaayeen ay ka soo dhinteen oo idinkii ay taasi ku soo dhiibeen way ragay la jireen markii laga awood roonaaday oo dagaalka uu ka dhacay waxna ay dirteen waxna ay arreen ay xabadu adkiisa waayeen taara dheer ayay ay waxay hadii soo dhiibeen dadka soo eelay anaga way soo dhiibeen anaga oo geeshay dawladda hadda waxaad ku heedan deegaanadii howlgalladu ka socdeen maxaa ay ka qorsheysan ma Muqdisho soo gudbinaysan meher shabeelle iyo halka iyo jawhara lala aadaya ma si howlgaladii wax ka wadayaan oo shabaabkii ay ka yimaadeen la dagaalamayaan maya waxa naga qortay waa dadkaaba waxa qadisan inay dadka sidii ka dadkaaba oo sirtoonka ayagaan ka dhigay oo sirtii ka tirsan oo macallin fulan ayaan dhigay ayagaan ku wada dinay oo aan soo qabanno tin jalay halon tan tin kana ee naba ka tele ka dhigay iyo ku ay sidii waxa tabay aad shaqo ku qabta oo ay ka dhigay ayay ku dhigay maalmo kor sidaan oo kale xubnaha isku yihiin soo dhiibay sidoo kale kuwa nabadana ku sheegay ku jireen dadka hadda ilaa hadda soo dhiibay oo shabaabka ka tirsanaa jiray intay dhan yihiin dumaanta ta kor soo dhiibay waxa aanu gacanta ka ilaa afar qofood waayay in kuwa kale la wada jiraa horay intii la ka tirsanaa faatay gacanta ka ilaa bishii aan ku dhigay la saakay dadka deegaanada ay ka dagaalamaysan howlgaladan ay ka socdaan ku nool dabcan waa caruurtoodii wax duurka ku jira oo dagaalamaya oo qaarkood isoo dhiibayaan ma jiraan dadkaas deegaanadaas ku nool xiriir ay caruurtoodu la sameyn karaan si loo badbaadiyo walaal ma jiraan ma jiraan safka ka dhacay balaa inta uu safka ka dhacay inta kala tartan waxaa la fiyaa salaad oo waxa ka socda lugaynta taara ee ma ka tagaalanay kuma
way xubnahan hadda qaabkay u soo goosteen ma idin sheegeen wax qatar ah ay la kulmeen markii isku dayeen inay kooxda ka soo fakadaan way jiraa way jiraa markii waa ogtahay adigu rad maxaa laga taagan yahay taa ninka sabab sidoo kale ma karo kudun tay ayga oo hadda ka cabsay xidmiyada ay ka cabsaya nimankii hadda ka soo goosteen ka cabsaya ayagu miyiro mid ka intan gaariga ka cabsay soo galeen taa ku dhigin way ay hubkoodii mi wateen markay isku kii soo dhiibeen mise saacad bolay ahaayeen deegaanadan aad qabsateen al-shabaab ku intay haysteen waxay ku soo bandhigeen rag odayaala oo nabadoonnadii beelahaasi ku sheegeen nabadoonnadii ma maqan yihiin mise deegaanada xoreydeen waa ugu tagteen haddaba waxa uu nabadoonnadii iyo ay horta la soo bandhiga mid ka mid ah aqoonjiraba oo kuwii soo bandhigeen ka mid a ayagana raaco la socday haddana isoo dhiiba khiyaaba ku jira kuwa hadda soo qabanno ku jirta wayahay hadda howlgallada deegaanadii ugu dambeeyey taliya maxaad faahfaahinoo naga sii kartaa maanta deegaan cali guduud iyo deegaanadii kulkaan ku xerta oo yani deegaanka hadda aan joogna dadka aan kusoo qabanaya deegaanaasi waa laga bixiyey shabaab waa laga sijeeyey waxay u jeedisteen kulley dhinaca dadkaaba oo degmadii ka dhimaaday gobolada dhexe oo rumugood dhinaca jawiixi ka cadeen u jeesteen ayagaana loo daba socdaa dhammaan hadda ciidamada inta joogaa naga cidda kanala jooga hadda saaka waa dhaqaaqeen waxaana lagu jeenkaya dhinacay aagay dadka deegaanadaasi ku nool ka hirshabeella ahaan wax ilaa hadda gargaar oo la gaarsiiyey ma jiraa way jiraan way jiraan horna waa loo gaarsiiyey hadda maankana ilaa aadee baa dhulkaasaa lasoo gaarsiiyey ilaa gurina waa soo gaaray horna waa loo bixiy waa loo gaarsiiyey gargaar haddaan loo soo gaari doonaasaan la yidhaa aadan kugu mahadcelinayna taliya somaali haddaan nahay yuniigaan nahay waa ka duwannahay ummadaha kale adduunka dhaqamadeenna iyo xeerarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo waxa fikirkeenna iyo rabitaanke waxbaan leenahay waxaas aan leenahay waaye dowladnimada inay ilaaliso oo ay ugu horeyso diinta islaamka oo ay ku xigto afka soomaaliga dhaqanka soomaaliga ee suuban inaan manguurno oo aan ka guurno wixii aan lahayn oo aan meel kale u guurnahay macno badan noo samaymaysa marka dhinacyaas la aado technologiga dhaqaalaha aqoonta caafimaadka waxaan mustawa aan joogno inaan ka guurno oo mustawo kale u guurno ummadaha uga daysanno way fiican tahay laakiin caqiidadeenna iyo qiyamkeenna iyo dhaqankeenna soo jireenka ah iyo xeerarka warwanaagsan aan leenahay inaan xoojinno waayo inaan ka guurno maaha afkeenna afka afku waa hiddasidaha waxaas aan sheegayno dhan sida ay ku jirto caqiidada ay ku jirto oo maxaanku yidhahdaa qiyamka iyo valueska fiican ay ku jiraan oo asluubta iyo maxaanku yidhahdaa wanaagga uu ku jiro afka waaye haddii aan afka beerdarayno which aan sometime mararka qaarkood aad aan uga niyadi oo markaan arko dhallinyaro soomaaliyeed waxbaratay aqoontii ka dhisan laakiin aan afkii uu dhib ku yahay ama aanba qaarkood aan ku hadli karin wax badanaa ka maqan qofkaas waa laga yaabaa inuu wiilka ama gabadhaa dhallinyarada iyadu inaanay dareemin ama waalidkii la jooga aanu dareemin oo waalidka uu jeclaan lahaaba inay muxuu ahaay luqadaas ajnabiga qofka uku hadla maya waa dhumaynaa waa salguuraynaa sii jiri mayno afkanaga hadduu dhumo luqadda muhiim jiddan ay noo tahay waxaas aanan dareemaynin oo dhan luqadaa wadaayaa wadata luqadaa wadata qofnimada qofka soomaaliga ah luqadaa wadato luqadda aan ku dadaalno adduunyada ummadaha waxay gaareen masalan afka cibriga maxaayd zero asoo dhintay oo almost baaba-ay oo waxba ka jirinaa lasoo nooray waa lasoo dhisay waa lasoo nooray maanta aqoonta technologiga adduunka ugu sarreeyo yaa lagu bartaa oo dhallinyaro soomaaliyadaaba inta israiil tagtaa ku baratay afkaas cibriga maxuu ahay aqoontii iyo sciencekii technologiga